isbedelka bulshada reer Soomaaliland ee ay maanta ku sugan tahay saaxiibkay Yuusuf Kayse xogayay waafaafinta halkan si fiican uga kaftamayo anagu dhulbaan oran lahaa kaadharka uma sinaanayno dee uma sinin codadkaba uma sinin barkhad Saamac Batuun ayaa xisbiga wadani ka soo jeedaa oo maanta ah xildhibaanka aqlabiyadda shacabka ee ugu codka badan leh sidoo kale waxaa guddida fulinta hadday noqoto xubno badan baa kaga jira sidoo kale hadday noqoto agaasimaha agaasimo mulaani uma baahna wasiir ku-xigeen annagu ballan qaadi mayne waxaa loo ballan qaadayaa oo murashax madaxweyne cabdiraxmaan maxamed ciro uu sheegay in wasiiro buuxa ay ka heli doonaan haddii ilaahay dhaafo halka waxaan sidoo kale aan doonayaa in aan ka caddeeyo in maanta dalkeenu isbeddel weyn uu galay xagga meherada iyo bulshada markaad aragtaan aad baan uga xunnahay in madaxweyne Muuse Biixina salaadiintii gaboobay uu salaanta ka qaadi waayo waa nasiib darre aad u foolxun laakiin kuwuu sabar leena Muuse Biixi isbeddelka dalka ka jira meherkaa maanta halkaa ka dhacay ayuu runtii ka muuqdaa waxaan leeyahay wasiir ku-xigeenka ayaan ku soo dhaweyn doonaa si uu isagu